عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كذب. دستور كوحو تشدين اياه ان صنم الوالبا شرك قراها بارمان كشوكي زاوه الرئيه مركي فرمان ان الاحوانها ايواتي كتاي ان صند كادل ككوال بحيو وحي صومري يوهاتي مركا موضوع عمانتو واحد كوري هاي خددين سنوات كهاي ودل كحالدي سوحي وصومري صند كا يا مستقبل كوحي بكسر انو انت اخبياري كارو ايا كاردو مدرنا يريد مروين هل قندير كدي وكبر عبمي عراضي كدارتاي دولة دي لغو مدوغي اللا ديساي بشي تشولاي كل اي سيال بغولي اللي كي وصو مرأي مرحلة بضان وحوها هل قند عروس ودي هي مال هي النف بالله خوري ودد كريس سومالي لان اي كاقر انتين كماكم قف وكبادر ما انت انت قزل غشي غير اي ستيت ريس ديدي كده قال كي لقول الدقاء لبي دولة دي سياد بره ان لقو خوريو سومالي لان وحكور انتين صدحي برود الدقاء لكها السعودي هي مالبه أنت أي شركتك ندق روح رح يصير كنتم كن أوقف وشعر وأرض ما يسمي لو بكون يكودي قدي شن عدا قروما كده حيسا وهر جسي مد أضل كباري حوالا ودرديه يا ورئيس بدن وحوصل صاري أنت بنتي إلى تهاي لو بقول كن وشعر وحق حي وقحوت نوري تذكى سوماليلاند انتي سي بدنايت بقول كيما تضواتا ايا نغلي وح قربها دافها ادوك وقع حي يوح حريع اي حريق حوتي لو بس اللي يتوبيا هل قد كاكدي وحكو سوق قبل قوبي سنة كوبي السياشر كي مركي سوماليلاند تلك هذا تبقى حريسي تولدي سيابر صدر يسد حسن كذب صدر يسد حسن كذب وما تعيد كتشوغنو دالكي ندي بحرين تيسي سومال لان وحي صومرتي مرحلة كالدوان ومدلو واي هذا الحيد لكن وحكو صور المغادسة حيث لا سنة عرب ترسل عن مانتا قودهان إلى نقادي قولوا واوي way kam tahay nabadgelyada ilaahay ee siyaasadka ee ku faraadayay dawlad dhis aanu dawladdi dhisanay iyada oo aan caalamku waxba inooga sheegay waayo kaalmaan la siyaasada waxa weey talayda hada kaalmaan degdeg ah ee taageero dhaqaale la inama siin marka dadka Soomaaliyeed waxay dhisteen dawlad hay'adaheed ma yihiin waxay samaysteen distoor sheexaya in dalka lagu dhaqo dimuqraadiyad waxay doorteen saddex gole oo dawladda hoose ah oo hal qof iyo hal cod ah laba gole wakiilada baarlamaanka oo qof laba qof hal qof iyo hal cod ah iyo shan madaxweyne oo si nabada la isugu wareejiyay oo saddex ka mid ah lagu doortay codka dadweynaha hal qof iyo hal cod arintaas oo naadir ku ah dawladaha soo koraya gaar ahaan Afrika iyo iyo geesaran ku noolahay waana ilaahay mahadii waa wax ilaahay loogu mahadiya inay Soomaaliya iyo isku tashatay intaas samaysay waxa jira hawsha ugu culus ay Soomaaliya doonaysay iyadoo intaas oo dhan samaysay oo sharciyan iyo siyaasadeedba ku mutaysatay in ay ka hesho aqoonsiga dhammaan bulshada caalamka meel ay degan yihiin ba haddana waxa muuqata in dawlado badan ay ka cagajiidayaan aqoonsiga Soomaaliland oo ay u badan yihiin dawlado Afrikaan ah oo iyagu aan ku dhaqmin hal qof iyo hal cod doorashadooda waxay intaa dheer in dawladaha dimuqraadiyadda ku dhaqma dadkana ku dhiirigeliya badankoodu ama kuwa ugu tunka weyn
ay had iyo jeer iska inda tiraan habka siyaasiga ee Soomaaliya qaadatay ee iyada oo dhaqaalahaduna aanu buurayn qaarad ama gobol aan xasilooneyn iyadu xasiloon oo gobol ay ku yartahay doorashada hal qof iyo hal cod ay ku yarihay ayuu furisay haddana dawladaha ugu tunka way dimuqraadiyadu inta badan waxay ku riixaan in Soomaaliland ay ka matalaan fagaarayaasha caalamiga ah dad gaaray 100 qof nimay doorteen oo laga yaabo markay dooreen badankoodu inay wajigiisa xignaa oo aan cid ka matalin Soomaaliland ayaa had iyo jeer yahay anaa ku matala golaha caalamka dawladaha waaweyn waa qoysiin taas waxay muujinaysaa mararka in badan laba wajiilnimada dawladaha qaarkood ay ku dhaqmaan waxaan soo hubaa oo ku kalsoonahay in dhawaan bishii hortooda iman doorto oo la arki doono Soomaaliland oo la aqoonsaday oo qayb ka noqon doona inta hadii aan ka gudbo oo danteen hoos u soo noqdo xukuumadii kulmiye ee kala dambeeyay ee shacabku doortay waxa ay dadal badan u galeen in ay furiyaan oo ay kaga dhabeeyaan barnaamijkii ay ummadu u ballan qaadeen taana intii si badnayd way fushay waxaanad ka arkaysaa inta ay korodhay miisaaniyadda dawladdu marka laga soo bilaabo sanadkii 2010 ilaa 2023 maanta aan joogno oo ay korodhay 700% boqolkiiba marka loo eego 2010 miisaaniyadda qaranku waxay ahayd 2.5 bilyan maanta 2023 waxay maraysaa 2 trillion iyo bad taasoo noqonaysa in 700% ay kordhay taasina waxay ku timid aragtida ku dhisan in mudnaanta la siiyo horumarka dadweynaha waayo haddii aan dadku dhaqaalahayn oo dawladdu u qaybinaynin wuxuu leeyahay dhibaatees xukuumadaha kulmiye tan maanta iyo tii horeba mudnaanta koowaad ee dhaqaalaha waxay ka dhigeen amniga dalka iyo difaaciisa taasoo ugu wacan tahay gobolkeena duganahay oo xasarad badan ka socdaan caalamka oo maanta ay ka socdaan dagaalo badan iyo meelo badan Soomaaliland oo cadow badan ka soo horjeeda aqoonsigeeda uu farafarayn badan iyo gujugujeen u hayo mar walba waxaa laga daryeelaa ama loogu horreysiyaa hay'adaha ammaanka ayaa loo horreysiyaa dhaqaalaha ama miisaaniyadda dalka waxa kale oo xoog la saaray deganaanshaha dhaqaalaha dalka waayo haddii dhaqaaluhu khalkhalo loo heli maayo xal inta la dejinayo culays badan ay ku qaadanayso marka waxaa ka dhacaya adduunka dhibaatooyin leh dawladdu waxay xoog saartay inuu xasiloonaado shilinka Soomaalida oo sicir bararka la beelo in suuqa horta ah ee dhaqaaluhu uu deganaado taasoo guul weyn laga gaaray tayeynta nidaamka dawladnimo oo ugu horreyso in la helo heshiis siyaasadeed oo ummadu ku wada dhaqanto oo loogu hoggaansamo dastuurka iyo sharciyada dalka dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha horumarinta adeegyada aasaasiga sida waxbarashada biyaha iyo caafimaadka intaa hadii loo baahan yahay waxa loo baahan yahay in dhaqaalaha sidii loo soo xoojin lahaa iyo sida loogu qaybin lahaa ummadda iyadoo la hufo oo sharciyo lagu soo ururiyo sharciyada lagu kharash gareynayo iyo sinaanta dadka saddexda qodob siyaasadii lagu dhigi lahaa iyo sharciyada loo sameyn lahaa iyadoo in xoog la saaro sida aad la wada socotaan kobaca dhaqaalaha wax weyn ka tara horumarka dalka xukuumad ahaan tan maanta aan garwaad ka ahay iyo tii ka horreysayba waxay ka ay xoog saareen sidii ay u habeyn lahaayeen ee ugu habboon ee cashuurta dadku ay bixiyaan
loogu sameeyo nidaam lagu ilaaliyo koob nidaam lagu kharashgareeyo laba iyo nidaamka umada loogu qaybinayo kuwaas oo laga sameeyay shuruuc fara badan oo ku qoran halka aad ka akhri kartaa laakiin imika aan tafaasiishooda galay markaynu agrada qaalaha dalka 2010kii wuxuu ahaa intii aan horay ku sheegay maantana wuxuu marayaa halka 2017kii wuxuu ahaa 1 trillion iyo bad 2023kii wuxuu yahay oo maanta uu joogaa 2 trillion iyo bad marka 7 sanaba dawladdu kulmiyay mid waliba ugu yaraan 1 trillion ayay ku kordhinaysay dhaqaalaha dalka shaqaalaynta dadka shaqaalaha waxaa la sameeyay barnaamijyo lagu hubinayo ama shuruuc in dadku u sinaado laba meelood oo muhiim ah mid waxa weeye shaqaalaynta iyo shaqsiyadda dadka midda waxa weeye qandaraasyada miisaaniyadda dawladda waxa ka baxaya labadaba in loo sinaado shaqaalaha dawladda wuxuu maanta taagan yahay 2,600,970 sanadkii 2010kii markii kulmiga uu qabtay wuxuu ahaa 9,500 shaqaalaha dawladda sanadkii 2017kii wuxuu ahaa 14,840 maanta 2023 sanadkii ateeba ka hadlaya wali afriya sanadkan afriya talaad maynaan diyaaradiisi waxa uu marayaa 22,917 taasi waxay noqonaysaa kororka shaqaaluhu inta uu kordhay 14 sano iyo dawladdu rabtay inay kordhiso waxaa la sameeyay xeerkii iyo miisaaniyadii howlgabka shaqaalaha iyo ciidamada oo haddii alla yidhaahdo dhowaan laga hirgelin doono waxaana u dhiban oo qura sidii loo tirakoobi lahaa oo loo hubin lahaa mar labaad waqtigan aan joogno inta howlgaba shaqaala iyo ciidamo waxaa la sameeyey xeerar fara badan oo howlaha lama qaban karo haddii aan la sameyn xeerar iyo habraacyo iyo nidaamyo masalan maaliyaddu oo kale waxaa laga yaabaa in 14 ay samaysay in ka badan 12 ku dhowaad ama habraaca ama sharciga si loo gaaro halka la doonayo horumarka dadka inta la gaarsiiyo waxaa la sameeyey 74 xeer marka laga soo bilaabo 2010kii ilaa halka maanta joogno xeerarka badankooda waxay hirgalaan intii ka horreysay golaha wakiilada ee cusub aan la dooro golahan la doortay ee golaha wakiilada oo dad dadaal soo doortay oo xulay oo sharaf leh 3 sano ay joogaan waxay ansixiyeen 1 xeer oo kaliya kaabayaasha dhaqaalaha kaabayaasha dhaqaalaha waxaynu ugu horumarinaynaa maanta oo adduunkana laga yaaban yahay ama la bogaadinaya oo soomaaliya madaxweynu keentay hawsha ay qabtaan dekedda soomaaliland ee berbera 400 waxaa la tartansiiyey oo caalamka baanka adduunku uu eegay hufnaanta degdega nabadgelyada iyo siday hawshu ugu wacan tahay maraakiibta laga dejinayo containers in ka badan 400 dowladood ayuu baanka adduunku markuu dekadaha caalamka dhan eegay soo xulay waxaa nasiib wanaaga in dekadda berbera ay gaashay kaalinta 406
oo ay noqotay hoggaanka oo haysay hormuud u tahay wacnida Afrikada ka hooseysa Sahara. Waxay intaa u dheer dekada Berbera hadda dharkeedu waa 1,000 mitir. Dhowaanna waxaa lagu dari doonaa oo laablaabi doonaa 600 mitir oo kale. Dhererkeedu waa 17 mitir oo badda dhererka ay ku taagantahay. Waxaa ku soo xiran kara maraakiibta qaada ugu culculus adduunka oo qaada 18,000 oo container oo 20 tuulo ayay ka shaqaynaysaa dejin kartaa rarna kartaa Berberi maanta. Waxaan ku rajo weynahaysa marka la dhammeeyo 600 kala dhammaada inay Berberi sanadkii rogi karto dejin karta ama rari karto 2 milyan oo container oo kuwa waaweyn 20 tuulo. Waxa intaa ku soo kordhay oo ka mid ah hawsheeda lagu ammaanayo dhuumaha shidaalka qaada ee Berbera oo hadda dhowaan sanadkan la furay oo si casri ah 7 dhuumood oo wada yaala oo nooc kasta oo la kula oo loo baahan yahay in haamaha Berbera la geeyo mid waliba markabka badi 2 kiilomitir ka soo qaadayso oo ay ku shubayso Berriga haamaha shidaalka yaala. Todobaad dhuumood oo ay reserve tahay 6 kale jet diyaaradaha gaaska wax lagu kariyo naafto petrol diesel-ka culus si kasta oo loo baahdo markabka meesha ay marayaan waa kuwa ugu waaweyn ee 87 tan markabka ah ayuu xajiray ka soo qaaday waana adeega ay u baahan yihiin dalalka waaweyn ee Afrika ee laad local baddu ay ka xiran tahay oo u noqonaya adeeg aad iyo aad u fudud. Balse dhumaha waxaa maalgeliyay shirkad Somaliland leedahay, lacagtu baxdayna waa deyn ay dowladdu u celinayso oo ka siinayso qaranku u celiya ninkii maalgeliyay. Adeega kaabayaasha dhaqaalaha haddaynu dekadda shagay, dekadda waxaa la mid ah garoomada iyo diyaaradaha. Somaliland waa markii ugu horreysay waxay bilowday aasaaska Somaliland Airlines si loo bilaabo Somaliland Airlines. Waxay u baahan tahay hawl badan. Marka hore garoonka waa hayna, wixii garoonka lagu qabanayo waan hayna. Waxay u baahan tahay inaynu keeno dadkii aqoonta u lahaa diyaaradaha, farsamo yaqaanadii, duuliyayaashii, hagayaashii hagilahaa diyaaradaha kala dejintooda iyo staafkii kale ka shaqayn lahaa waa in la tababaraa oo ay jiraan dad diyaarsan oo hawsha ku qaban kara. Ma suurtoobaysaa inaad diyaarad soo karisato oo shaqaal uu karan yahay oo duuliyuhu karan yahay oo farsamo yaqaan karan yahay oo gabadha ka shaqaysa diya? Ma isbixanaysa in badan baa taa la tijaabiyay. Sidaa darteed waxaanu soo helay oo Soomaaliland maanta 4 diyaaradood oo tababara ay Soomaaliland leedahay ayaa maanta hargeysay. Waxaa jooga macallimiintii ku duuli lahayd, ardayda ku tababari lahayd iyo farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa. Waxaa filayaa 7 toddobaad ugu badnaan 3 toddobaad in ay hirgasho diyaaradana la xirxiro, Soomaaliland calankeeda laga taago, macallimiintana diyaar noqoto, wixii la isgu noqoto ardaydii farsamo yaqaanada engineers, mechanics, aeronautics, maxaa ku rahdaayay farabadeen ilaa 10 specialist baa ka shaqeeya diyaaradaha, mid cirka hawada aroti eega, mid injineer dhulka eega, goob walba tuulooyin ku dagaayo, mid qalabka hagida ka shaqeeya, duuliyihii, injineerada iyo mechanicska oo 12 xirfado kala gaara. Intaasoo dhan ugu yaraan waa inaan ka tababaraa arday u diyaarsan u shaqo tagta. Ta kale ardayda halka lagu tababarayo iyo kambariga tababaraya iyo macallimiintiisuba certificate-ka bixiya wuxuu noqonayaa kii Yurub ee dalkooda oo heerkiisa labarkiisa ugu hayay. Taasina waa tallaabo lagu dhisayo.
كابياش واحد كلو كمدة ودوينك وآد مهم وبا ولما إنه آد يوم مهم ودوينك هذا الكلام غير شيء شام بقول يلي حي 10 كيلومتر ودوينك لانجا هذا الكلام غير قريب توم بريش عصيرة وآد واوي صدح بقول يا أفريق كنتم ودوين وآه عرتو ودوي كاس تريدو يي وفا فا سنة ويني كبري كذا قد مر بخلاه دواك مشارع قدراسية دورد بحس لو يدي دورد كبري أفر بقول صدر استيت أيه لو رد لي مكتشوف تام مشارع لا أي بحس أمي سارد دل خلقان مالقليي الشعب أوتر تامي أي تريدو جارس وعاكتو كبو حضي و سجال بقول لحية سجاشن بليان وشركة سومالي الآن أنت وحمد بن أسلين لغة إلاري أما لو دتي سوقا لقارة إن أنا سوق خلخالين سعد بركو حارق قوسم أدور ضي على ما أما قوسي مرور بدوريها بشاركنا هاي وقوسي iyada oo ay saameyn taban ku yeelatay xaaladihii dalka soo maray ee caalamka la saameeyay oo kamid ah covid 19 oo adduunka oo dhan dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa hoos u dhigay iyada oo ay kamid yihiin dagaalada ka socda caalamka oo ay kamid tahay Ukraine oo adduunka oo dhan saameeyay xagga cuntada madaxweynaha caalamka oo dhan saameeyay iyadoo ay kamid tahay dagaalka Gaza oo si gaar ah madaxda ee deganahay dhaqaalaha si taban u saameeyay oo ay kamid tahay in maraakiibtii maraysay bada cas iyo golfka cadan labadaba dagaal ku socdo oo maraakiibtooda ee caalamku intood badan ay ka leexatay ay dhaqaale saameeyay haddana wasaaradda maaliyadda waxay ku guuleysatay inay ku ilaaliso iyo bahada dhaqaalaha oo dhan markay isku tageen inay ilaaliyaan inaanu sicirka bararku inaga aad iyo aad noo saameynin halkeeda lagu hayo. Xaaladda xukuumaddu waxay ku guuleysatay markii ay samaysay habraacyo badan iyo dadaal badan oo lagu kaydiyo lacagta kharashka suuqa galaayo. Had iyo jeer dowladaha waxaa dhaca marka ay dhibaato timaado lacag badan baa suuqa lagu siidayaa. ومثال دروز كبح تاسع خلق الجلسة لكن واحد هو جلسة دروف كستوي نصامعي وداع يبوك سرعي إن أنا دورد وخرج سوق وقاد كري وخلص أنا سيدين كان إلى رسا إن فرع دورد دغ دغي أنا صار جرام سوقين تاسع إن يد أبها مالية دورن بنك كان عصره وزارته iyo cidii ka shaqeysay maaliyadda oo dhan baaranka gaarka loo leeyay markay isugu tageen ay ku ilaaliyeen waxaan ku gaabay guul aynu ku deganaano qiimaha dakhliga guud dhaqaalaha guud ee Soomaaliya marka la qiyaaso ama taajir ha ahaado ama nin leh xajiyo lacag ka soo lahaado ama kaluun ha soo dabo ama dawladdu cashuur qaato ha ahaato dhaqaalaha guud baa la qiyaasaa ee dalka sanadkii soo dhaaf ka waxa lagu qiyaasaa 4 bilyan oo dollar ogaadaan faqir ma nihin marka tiradan loo eego 4 bilyan ee dollar 4 bilyan ee dollar 3 bilyan iyo 3 bilyan 300 kun iyo 300 waxa haya suuqa xorta ah ama dadka gacanta ku jirta dawladdu waxay ka haysaa oo ka maamushaa lacagta miisaaniyadda dawladda jirta oo inta u badan gaadha 300 iyo dhowr ah haddii si kale aan u dhigo dhaqaalaha guud ee dalka soo gala dawladdu waxay ka maamushaa haysaa miisaaniyadda dawladda 400 inta kale waxay ku jirtaa gacanta public ama ganacsada
ama baaran kale leeyahay gaarka hadaba mas'uuliyadda ugu weyn waxay fuulaysaa halka ay lacagtu taalo in dalka ay hor marso lacagta inta laga lahaya waa inay suuqa ku wareegtaa oo la maal galiyaa shaqo abuur iyo mashaariic dadkuna shaqo ka wada helo oo dhaqaal wada gaaro dalkuna horo ugu maro kuwa ganacsiga lacagta hayaana ay faa'iido ka helaan oo iyaguna koraan ka kala qadaba koro siyaasadaasay u baahan tahay in ay lacagteena inta diyaarada lagu qaado lagu geeyo dibadaha lagu keydin dhibaato kale keenta lacagtaas waxay noqotay wax la qaado iyo duuban oo banaanka lagu keydiyo halka taalo iyo in gudaheenni dhulkii ilaahay dadka wadasiya ka dhexeeyay in dhulkii noqdo bankayda oo ninkii lacag haystaaba inta u badan uu dhulka galiyo dhul iibsado marka lacagtu way fadhidaa waa la haystaa dhul baa la siiyey mar raaqayso maxaa kale keentay dadkii in yar baan u ka yeelanaysa markaa shacab weynihi magaalada waa aragtee dadkeenni baa inta lagu ururiyo meelo oo bahal yaroo cado baca loo taago ayaa la odhanayaa waa barakacyaa dabeetana hadhowto ninkaa banaanka tagay ee waxoogaa yar haydoo ka helay lagu ooday iyo in badani iyo da'yartu ma helayso meel ay degaan ama ay guri ka dhistaa dadkii ilaahay dhul ka dhexaysiiyeyna wuxuu garayaa gacanta in yar dadka taasi waxay keenaysaa in muwaadiniinta intoodii badnay mar haddaanu qol dhul haysanin meel degaba mucris ma dulo dee waa faqriga ugu weyn lacagta waad ka kaban kartaa xoolo waad ka soo noolaan kartaa laakiin haddaanu dhul balahayn dee qof ma noolaanay marka lacagtii dhulkii bay gashay dadkii dayarta ahaana banaan ku jooga oo maba iibsan karo inaguna waxaan ku faanaa magaalooyinku isugu faanaan baloorka guri laga dhisan kara ee magaalo heblaayo imika dee lixdan kun maraya boqol kun afartan kun waa magaalo kasta oo dhaqdhaqayaro ka jir mi magaalo kasta intaa waxaa dheer wuxuu keenay khilaaf dadkii isku laaya dhulkii hadii qofkii rulaan ma joogi karo laba dhulkii miiga ahaa xoolu daaqa jira deganaana ninkii lacag haystay dhul dhan buu ootay saaro uu isagu leeyahay labaatan kilomitr afartan kilomitr buu oodanay anaar kii kale guriyana meer dega mahay waana dhibaatooyinka inoogu badan ee dadku isugu dhacaan ee marwa meel oranaya waxa isku dilay cid baasi communitya isku dhahay waana arrin mas-uuliyaddaasi ay wadajir dowladda gaar ahaan labada gole baarlamaan sharcigii qabanayay dadka si wax loogu qaybinayay iyada oo la fulinayo qodobka 12-aad ee distoorka sida uu qorayo ma aha inuu dalka somaliland hantida in yaroo kooban ay ku koobantay dadka intiisa badan faqri weliba wuxuu kusii darayaa qodobkaasi waa in laga ilaaliyaa in mi iyo magaaladu dhaqaalaha ku kala tagaan oo reer miyigu xaro reer miyigu waa dadka dhaqaalaha abuura maanta xajka baa socda xoolaha la eegayan kuwada faraxsanayn xoolaha la filaya reer miyigu baa dhaqa cashuur baana ku qaadna taasi magaaladu ku nooshaa marka haddii reer miyigii xaro dee cidinoo shaqaynayso cayd isku timid halkan magaalada noqonayna labada gole baarlamaan iyo xukuumadda tan joogta ta soo socoto waa mas-uuliyad in la helo in qodobka 12-aad ee distoorka lagu dhaqo si dhaqaalaheennu meel lacag gaaru horo mara xeerarka badankooda waa la sameeyey xeerarka badankooda way samaysan yihiin oo waxaa filayaa ilaa dowladdii cigaal iyo tii riyaale iyo tii silaayo mid wareba qoraalkoodu waa yaalay iyo nidaamintoodiiba qaar ka midana goleyaashu way ogolaadeen intoodii badaysa goleyaasha u taala inay fuliyaan dabeetana dowladda kiisu ansixiyey ee baarlamaanka ahaa ee gacanta usoo taagay hadhowto inaanu ka hor imanin sharcigii markay isaga amanimo garanaya kusoo hagaato ta inaad dilaysa sharci socon lahayna waa taa taana waxaan soo jeedinayaa dhammaan xubnaha dowladda si aynu uga baxsano in dadkeennu iskaga hor yimaado arrimaha dhulka iyo dhaqaalaha oo la kala fogaado haddaan intaa ku dhaafo arrimaha dhaqaalaha wax soo saarka beeraha maanta somaliland inta beeraha ka shaqaysa waa 525 dhulka ku habboon in la beerto ee somaliland waxaa lagu qiyaasaa 500 milyan oo hektar
dhulka inta leeg badankiisu waa wada beer rooba ma aha dhul wabiyaal iyo biyo durdurro laga soo saaro biyaha beerta haddii aanay biyo jirina beer bixi mayso maanta inta beera dhulkeena waxa lagu beeraa oo ay wax ka arsaa laga ama noqoto cunto ama khudaar intooda badan waa beer roobaad roobka aynu helaa aad buu yari oo tan cimiladu isbedeshay dhulka xeebaha ah sanadkii oo dhan waxa laga yaabaa inay 200 mm helaa dhulka taaga ee buuraleyda ay noogu dhaadheer oo roobka badan hela ama dhulka karoodka ee kacsan ee ooga dhe hawdka dhe dhulka kacsan ee siman inta u badan waxay helaa ka ugu badan 500 ilaa 600 mm arrada dadka waxaan u baahanahay technology iyo aqoontii iyo qalabkii roobka yar aanu aad u yar aanu ka baar sida aanu u herjiray aan loo helaynin inaanu ka faa'iideysano oo aanu ka soo saari karno cunto inagu filan dhinac walba iyo xoolaheena waxay ay cun lahaayeen xilkaasina wuxuu saaran yahay sharciyadu way dhahay beero xeer nidaamyadu way dhahay furinteedu wuxuu u xiran yahay inay inagu kalsooni dhaqaalaha haysano isla helo oo aynu maal gelino inaan intaa ka faa'iidayno dowlado badan oo hodan ah oo isku filaada ayaa roobka yar hela oo iyagoo 200 xeebeed helaan ka yar hela intay u hayteen beero iyo khudaar ay ku noolaadaan soo saaray waana dalalka degan meelaha abaarta ah oo dhan oo fara badan taas waxay mudan u baahan tahay hawl waayo maanta adduunka nin walba wuxuu tacadun buu cunaa oo arkaysaa Ukraine markii dagaal ka dhacay dowladaha dhan oo bariga dhexe badan oo tijaara waayay rudin waxa tartay in laga kareysto Suudaan iyo Itoobiya iyo Kongo iyo meelaha roobka badan leh in laga kareysto dhul la yiraahdo maxaa la geliyay cuntada food security in la beerto dhulka uu laga kareysto ka arabta marka inaguna waxaan u baahanahay waynu ka faa'iido karaa roobkaas inu arinta xog saarto waliba public sector-ka dadka lacagta haya inay u jeedsadaan laba qodob oo maanta aanay soo arkin marmi markasta la joogto Soomaaliya ay ka mid tahay waxa way in xoolihii la dhaqaalayo oo loo abuuro waxay quraan iyo in biyaha yar laga faa'iideeyo oo cuntada ugu fiican laga soo saaro siyaasada qaranka ee maamulka beeraha qodobo badan iyo shuruuc badan baa laga soo daayay halka buug ay ku taxay beeraha la intaas ku dhaafaya iyo xoolaha isku dirkooda si loo dhaqaaleyn adeega bulshada waxbarashada dowladda kulmiye iska dambeeyay halkii ay ka soo qaadeen iyo halkii maanta taagantay ayu baan si graaf ay ku akhri doonaa hadii aan ilaahay inta kala wada ka akhrisan buug marka la isu geeyo labada dowladood ee iska dambeeyay kulmiye ardayda maanta joogta waxay maraysaa 40,000 200,000 way arday iskuulada dhexe iyo hoose qorde 200,000 secondary wixii jooga waa 40,000 iyo 200,000 arday halkii ay ka soo qaadeen kolkii hore ay ka soo bilaabeen tiradu waa sugan hadda halka kuma qorra macallimiintu waxa weeye maanta 14,423 dugsiyada la dhisay guud ahaan waxa weeye 2,420 dugsi marka guud ahaan la isu dhigay 100,000 baa kor u soo dalacay halka ay ka soo bilaabeen kulmi afuudada samudarka caafimaadka miisaanada caafimaadka waxa kor loo qaaday waa imika taagan tahay 7.3 milyan
تضريتون كهل كاسي تاغنيد مانتا تو اوتريغا وحي تاغنت هاي سيالي تون مليون او دولار كورر كوالا بي تون مليون او دولار اما بقول كيبا لحيتو وحين تيو لحيسي تضريتون كي يستحيلاتن كا عافمات كا لو في دي داد غاريا سيداد مليون سدحي لحيدن كون سيال بقولي تونغف وحنا كلا دوان لقد دوي أما لقد تلالي تدوا بقول يا أفرية طبعا كن سيدات بقول شنعة عهورة وحاله القلي لبيس المشين أو كرياس فيا أو كلا يلا قبل هذا مرد شاه أوضل هي تقرير قواردة أمبولانسية ده ما أدري كيا لوا بقولي سعر لباتن تدوي توان كيو حاهايان بحي سديت سديت يلي حدن كوبي لحد ماك سوكر حرف ضياش عافماتك لخاطير تدوي توان كيو حاهايان بقولي تدوي توان تو أتريد يو حوي شن بقولي شن لباتن وي لخاطير كالكاريسوينك أما نيرسك أيا كون تدوي بقولي تدوي لباتن ومرسوينكو واستيد بقولي أفري صدر مانت تدوي توان كي شن بقولي سغالة أفرتن بهاي لخاطير تو واحد كرر بقول كي تدوي سغاش تلك أنا ويكام مغطى مانت بقول كي بس سغاش تدك ديو دلو قادو إن تود البدن وحلو سوء علي حالة دي لخاطير تالك حتي قلينا حيد إيا حدا عافمات كرابة هتسيدة أو شغان لخاطير تين دلك تشوغة أدان يرضي وليبا وحلو بدي هاي توبي ورك تقال مرك يسال الله بارق فحلا اختره بمية أكسو بمية أكسو مية هوش أبو قبت وهي سكو كان أسبح هاي كان يتغيي وانا سكو أبو بد بادن بادن يرناو عيدا الشرالك يقوى كلاب عبانا آدي آد أيان أبو قادي بيها بحلا عافمات كورنا قانا حان لخاتير تداء ذير ومشو هاري الركو شغية دل كودر أوكستا أوغ عن biya marka laga soo bilaabo labadii dawladda isku kulmiye 2012kii ila 2012kii saaradkii iyo talmaanta ay joogto guud ahaan marka tirada si guud loo eego waxa la qoday 208 eelo dhaadheer toddo afriin toddobaatan eelo gaagaaban 105 dhan oo waaweyn شان يستيت البركادود أو قلم قول يسميها كمدة آلو ومن ذلك وحال ضيع ترى صدح بقول يتخذ بيت طوان عير مقال هذا هرقيسة وإن كمل يد إلى تكون وريهاي أما بري يصدح بقول له قياسه وحي أباها تهي وفك بقى ويران مالتي إنه هاي وشان يتوان تلو بيها حالك أبيه وفك بني آدم ها عبو وحكو ما يدو بيها بسوء صحراء مانت وبيه كفران أمد الدويرية مقالة إلى حال منها بيه هو نواء قالي سبت قالوا إيه نوحة شرطين مقالة إنت عليك برعو دورب لو مو ورابك لا عيل لقضو أو عيل ليرا أو مشيلة صارو وإلك تركوا صعودة وضيعتروا باهم لو مو ورابك waxaa ugu weyn ee lagu waraabi karo magaalooyinka inta la leeyahay dadku soo uro waa dhaans waa weyn oo loo qabo waa lagu kaali karaa ceelasha marka dadku beeyay saadarteed dowladu waxay qaaday inay yareyso ceelasha lacagta ku baxaysa iyo isticmaalkooda ee shirkadaha lagu qodo dalka meel walba gobolada oo dhan ka waxa loo qorsheeyay in loo qodo meelaha magaalooyinka waa weyn dhaam waa weyn oo ka feyn kara 500 oo kun sanadkii wax weyna ma aha waxaanu maskaxdeena laga buuxiyo yaa waa qaali yaa dhisa kara yaa qaban kara afar ama shan riig ceelka ay qodayaan ee aan la hubin lacagta galeysa ayaa ku qodaysa dhaam ku waraabiya sanadkii 400 oo kun 500 oo kun marka saad darteed magaalada Hargeysa biyo soo saarkeeda geed deeble oo ahaa markii hore
لح مليون ولتر وآذير شرط ورو قيد روح مقارنة مقارنة هذا واحد شو صار تعبانتي وكانت بيو أجد دبلة سدد دي طبعاً مليون شن بقولكم ولتر مركز الله يسوق قيبيو تبليشن كهربيسا مركز الله يسوق قيبيو حل مليون يلا بقول أوتاد كهربيسا تجرا شري يلا شري تون تربو قف كهني لكن واحد قيمة هذا كهني وبدأ يرقعته لعقت خرج كي قص وله يدامك هرجسوا مرش قراف كله هذا مسنا مرك بيو صباحان صدق بقعد دبل واحد كوس يسال قص الله بقوله متر وحان أنتر تبي على كله صار عشان لا تكره متر مشين كسوق قراعي بيها يدومها أي صوم ريا مرك يسوق قرص هرجس درف كده وقوي هذانا بقول يلا باتر متر وكره وين نع كله هرجس قص بس الله بورتا إذا عدى وقولنا مكان شوكته مركز دون سائر الحفران مسألة إيربورك دوش يسجيسه بقول يلا باتر متر وكره وين هذا أنت هكذا يا غدا رأي وصحيت وكره متر هل جالس وحنو بهاي هاي كيف كهالو وين هذا هذا وعقد هذا سو قارس مركز سو ريوح ديسي وعلو ما برا إلا لحد المليون أو دولار هذين دلهاان شو كان صورنا هاي بيل بيل كل سكرنا سجل عن كل أمين العقد هنا كيتسن إيه بنا كتشت يلا يلا ترى ترى قف كوكا صوب حلها بيها العقد لو تصنع طبعا صنع برتو كلا صوب لكن وري اسفهم كيس صداها تذكروا كم غير مركب واحد بري هيئات كره هيئات كره ومن شرمال تاي كوكا سقلب شرمال ومن حطيت طوند تاي إنجليز وقلب إنجليز كوكا إيش قبوا كذي لحسن إنك غلط إن بيها لسوق أرسيها جيسا ترفيه ذكر وحيلها المهدية مانت وقول كيف سياشة إيه رايحة وشا سنة أمانتي تبعتك أستي إيش شيتك أستاها ما قالوا لك أردن وحيوب هاي التعب كان بيها مركا لقى الحيب ما قالوا لك بيها لو هو حيسته وبرعه يعرقاب إنت كلا ومنه أدل وأباهم بيو تلك اللي قارسيه بيو قام مالها وقول بيه بدن عارم كل شيء وحاول بيه بدن ماشى على بك وبورا كحير سمك وشو بيه لكن بك سأد بيه وقصوا صارته ودبورة ما أكنته وحكاه البانت هاي تهرب سقط سلك انت هذا مالك لو قبل ويا بورا عادير صدق بقوله بتر بات صار صح ده أتصل العادير سادر سيد وحي محوق ساري إن دامم بيها مجاري كولورس وارولس قبلده وأوين ردن جانس قبلده وأوين ربي توك قبل أما هي رأي ما بدن كود ولورس كو أن حبت أهين وهي حبت وحب هاته سجارة جديد دام كم خلص مركب بيها الجيسا وهل كم رأي ما أنت وحن شو بنعمل يعني برد مشان توان سنة اسمه باكد ياسو يكسوي وان يغرا لوو سلا غلا بيو خوغو دام هدا هرغيسا واخ لغدي سيادام سومااليلاند غول واي هو غابري سو كارد بيو اي وزاره بيو دام كاس دركيسو وا 600 متر سدا هوسنا وا 12 متر بلع كلنا وا 12 متر انت بيو فريسانيا دقاريسا intii si badeed 400kiiba dhowr iyo 80 maraya waxa uu haraw wax ilaa 80 darsad meelaha ka yar dhaamka 400kiiba konton perogisi lacagta lagu bilaabay waxa bixiyay in Soomaaliland oo baaxu tara oo wali wali magacayga la sheegay 500 milyan lacagta ku baxday imika ولكن يجب ان يكون الامر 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 يجب ان
horta way ka qaaday aan ku soo socdo waxaan ku faraxsanahay dhamaan gacantada Hargeysa ee ama hubeel weyn ama ismare ama shirkadaha waaweyn dhamaantood qof waliba lagu isu ku tago uu soo eegay mashruucaas intuu leeyahay waxaan u noqonayaa tusaale wanaagsan ganacsada qaar kaadna ballanqaad baa ka hayaa intaan la yeelan ka dhisaan meesha airport ka dambaysay la oran jiray maxay ahayd lagta beriga horena intaan yaan kala dhisay salaaxna loo raray halkaa meelay xaabala biyahdii isku yimaadaan ayaa ganacsada kale imika hindisa inay kaalkula ka dhisaa labada haddii la hayaa Hargeysa labada kasi loo socday biyo haysata wax loogu garan weyaa kama uu dhamaan doona insha allah cimilada ninka soo fiira weyn shukri baa ka hawl badan cimiladii halkay gaarsiisayna ilaahay ha ka abaalmo ma aha inaan iska amaanayo laakiin waxay u leedahay faham oo marka hore wasaaradda ay ka soo qaaday halkayna ogeyn maantana wasaaradda ugu waaweyn ka mid a cimilada dhibaatadeeda iyo waxa lagaga baxayo iyo sida loo hamaarjiranayo intaba waxay u leedahay aqoon dheeraada oo aada iyo aada ay ugu dhaxal uga tegaysa wasaaraddan imika waa rataargarinayo maalinba tiraabal hadda intaana kordhi baan ku dhahay intaa yar horteen dhaaf halkaa inaga dhaafi waxa cilmi baaris lagu sameeyey qiiqan hawada gala ee kuleelka keenay ee ceedee nagu soo dhacay marka la eego gobolkan afrika geeskan afrika oo dhan ee la qiyaaso qiiqa adduunyada kuleelka keenay maxaynu ka qabnaa gobolkeenani waxaa la soo saaray inay tahay boqolkiiba 0.003% qaaca ka baxa gobolkeena oo dhan intaa yahay laakiin dhibaatada in uu ina gaarsiiyey qaacaas gobolkeena aanu degannahay wuxuu noqday 99% dhibaatadu kanana inaga nagu dhacday waana cadaalad darro adduun ka jirta marka waxaynu ina haystaa dhibaato aynaan inagu waxba ku darsan oo haddana inagu usoo noqday culayskeeda sidaa daraaddeed waxaa yaraaday biyihii waxaa yaraaday baadkii inaguna waxaan ahay xoolo dhaqato magaca geeska afrika badankiisuba waa xoolo dhaqato marka xoolo dhaqatadii baadna ma hayaan biyana ma hayaan xoolana waa dhammaanaya way sii yaraanayaan sanadu idinba waa garanaysaa nawr wuxuu aqlaystay intaasoo xoolaadkii reerkoodu leeyahay ama aabihii ama adarkii laakiin maanta ay soo ururtay soo yaraanayaan markaa dadka waxay isugu yimid magaaladii magaaladii dee abaar kalaa taalla warshado ma lihin meelama sharciwoodu u shaqo tagaan dadkii male waa la isugu yimid magaaladii laba dhibaato abuurmay cimiladu waxay noo keentay miyigii oo baadiya la isku diro biyo dadka iyo xoolihii meeshaa yar mala soo ururayaan deetana waxaa ka dhacaya dagaal mar walba waa dhibaato joogta waxaa loo soo raray isla khilaafka ama dabiida magaaladii waxaa la yidhi laba walaalo ah ka waxaya iyo kacay dhee faramarane weligood ma heshiiyaan kacay kan faramaran ee faqiirka wuxuu eegaa inta maalmoodu qaday iyo inta habeenuu qaday isagay carruurtiisa kan walaala iyo xoolahayaana waxa eegaa inta goor wax u dhiibay ama waxsiiyey deetana weligood isma fahmaan magaaladii baa la yimid qayb baa dee nolol aad wanaagsan ku jirta intii badnayd ee miya ka timid meela dagaal ma hayaan oo baloolkaa nin baalaha isku degan kaana cabal ee baalaha ku degan kaa haye shaqana ma hayaan xoolihiina ka yimaada waana joogaan magaalo walba oo geeska afrika taa waana la qabtaa inaguna dalkeenu waa kuwa ugu sii hawsha badan arrintaas magaalo walba waxa lagu dhahaya waxa garab dhisan intaasoo kaab oo i d b waxla lagu sheegay barakacaya dee dadku saa ku wada noqon kari maayo maxaa badanaya khilaafkii dadka dembiyada adeegaan loo qaban karay waxaa la gelayaa dee xaalad lagaga bixi kara un caqli badan iyo in arrintu say tahay loo darso daraasadaana inta badan wasaaradda deegaanku waxay ka samaysay daraasada fara badan xataa haddii la eego inta khilaafka dhaca boqolkiiba 70 waxay ka dhacaan waa faqriga ama waa reer miyi biyeeyey baa isku laayay ama waa magaalo isku haysata shaqala'aan iyo gaajo maxaa badanay marka dhaca tuugada buuqa briskaari habeen wadhaq u aad aragteen way ordeen ilaa waaberi
halkaan soo maray way urdiyaarinta marka mashkilada cimiladu loo keentay waxaan uga baahanahay kordhag kordhag oo horeeyo waa maxay horta waynaan fahmna waxa soo kordhay laba in badan bay dawladda sharci ka sameysay arrinta deegaan xeerar badan oo baarlamaanka baaskareen baa yaala oo iyaga laftooda laakiin mararka qaar aad u adkaada waa iyadu ruftii baa xoog u koraysa xawl laba waxaan u baahanahay markay imtaa fahmno maxaa u dawa ee ugu horeeya waxa dawa ugu horeeya horta aan dhir beero marka hore qof iyo geed hal hays baa jira wasaaradda arrimaha dibadda geed beer waa rajo been qof walba inuu geed beer kale haddaynu nahay 4 million 900 sanad lagu sheego oo carruurta mooyaala 2 million dadka waaweyn nin waliba geed ku tuntusa noloshiisa 100 kiiba wax laga yaabaa inaynu 20-30 iska yarayno kulalkee dhibaatada jirta ka kale waxa weeye in biyaha roobka si loo qaban karo loo qabto ta saddexaad waxa weeye in dhaqaalaha dalka guud laga maalgeliyo ka hortaga dhibaatooyinka ay cimiladu keento iyadoo faahfaahsan oo weyn ku taala amniga iyo nabadda waxaa la filayaa caalamka 1990-kii markuu ruushka burburay ee dalka awooddiisa ku urursay gacanta reer galbeedka inay adduunku nabad iyo horumar iyo barwaaqo gaari doono waayo shucuudii iyo dictatorida laga tegay dadkoo dhan dimuqraadiyad bay u guureen qolada reer galbeedka way nagu hoggaamisay laakiin waxaa noqotay ka daro dibida marka la isu qiyaaso 91-kii ilaa maanta waa dhowr sanadood iyo dhowr sanadood kasii ka horreeya adduunka marka la isu qiyaaso inta fudqallay dagaal ka dhacday 3 goore kusoo laabmaysa sanadahan dambe ee meel gudaha adduunka looga taliya waxaa murmay dagaalo cusub oo ay ka mid tahay waxa la yiraahdo identity war ama is-sheegasho waa maqnaysaana meel kasta laba dowlad baa meel isku haysto wuxuu leeyahay qolada iyo halka degan dadkayga halka degan afrikaan iyadu qarsiyo mara waa qolo iyo bulsha isku diraysa meel walba soomaaliduna waa la qabtaataa inaguna waa la qabna waxaa taa dheero soo baxay dagaalo diimeed oo waa arkaysaan dadkii islaamka ahaa baaba istiraaya nin masaajid ku leeyahay la filayaa leeyahay waa argaxis waa uu ku fiiri oo nin baa kala gaalaynaya ku kala oranaya kaasi wuxuu gaalay jimcadaas isagu gaalaynaya dagaalada ugu culus waa dagaalo diimeed oo dhibaatadeeda waxaa kale ku soo kordhay burcad badeed oo u badan madaqada lagu yeedhay geeska afrika mar haddii adduun korda wuxuu soo gooshaa waa maraakiib ganacsi inaguna waxaanu alla marinka baynu hormaalnaa ugu muhiimsanaa adduunka ta wax ka dilaacay burcadeed waad ogtihiin inta goora qiimaha cuntada iyo alaabta adiisana ay koreyso markii ay burcadeedu sii kortaba inagana waxaa nagu sii kordhaya faqriga dowladaha geeska dig oo dhan iyo kuwa wadaaga badan cas kuwa xaggaa ka xiga iyo kuwa xaggaasu xiga dagaalaasi saamintooda inagana ugu yeeshay siyaalo badan ugu hase yeeshee waxay ilaahay mahadiya shacabiga Soomaaliland iyada oo iskaashanaya ciidamada kala duwan iyo shacabigeeda dalkooda wax walba u hore dalkooda jecelay inaan ka badbaadnayd burcadeed burcad badeed iyo argagixiso hal fal oo qura ka dhacay dalkeenna mar taariikhda 2008-dii markii la qarxiyay saddexmeelada Hargeysa ka mid ah ay ka mid tahay madaxtooyadu inta kale nabadgelyadu ku jirta xilli qarsanaya waana wax ilaahay mahadiya mar haddii aynu amniga ka shaqaynayno amnigu wuxuu ku imanayaa inaan helo degenaansho siyaasadeed hadday dadku siyaasadeed ama qabaliyan ama diiniyan isu khilaafaan dee qur-aanku in badan buu sheegay khilaafku wuxuu leeyahay watadhaba riixukum ayaa ilaahay sharafta ka tegaysa markaas khilaafta waana waxbarasho kaloo loo soo jeedin waxaanu ku kacnay inaanu qaadano oo dastuurkeedu jideeyey siyaasada furfuran ee dimuqraadiyadda ah ee tartanka axsaabta sida aynu sheegnayna waabala naguma jirtaa inna waqfaana inaanu 3 madaxweyne iyo 3 golo deegaan iyo 2 wakiilada ah doorasho ku keenay hal qof iyo hal cod oo nabad ku kala wareegay ilaahay nabadda ahay noogu sii wada waana talo wanaagsan oo hore soo dhaafay 7-kii doorashadii dhacday halkaa wax cusuba ka yimid labada axsaabtii tartamaysay kii ugu horreeyay axsaabtii tartamaysay 7-kii
كي كحذو حدار استيت الكرات حسي الشيء حسب قال لبعض كارن تلبعض قال ترتب كاسي إنه أخبرنا نتيجة سيف عرب مقنعين وحركة موقتة تضوي سنة كدم بيت تلبع فيس وايو وحاو برابي مرن يسوحن يبلان خالين طبعاً كوي يران عيا يجينا شهر ذلك يسياسة وصوت بلان كا يسوحن كا يخلاف كا بدن كسر عليه حزب قال بعض وطبعاً عيا أما هبا عيا دورشدي وحاو كاني إن عدل بسومالي لادنا وسوها قلتاغو ويسوها بهايستو إنو قرن بدا سومالي لامو حيال ليه تسالو قولا سوق عضان ايه إيضا او قرن دفاع ويتشيرو قرن بدا قود وما ربنا لين قدو عضو عين ايه حدو ورن قدو عضو عين ايه ايه واحد عضي شرقوال في قرن كالوو قرن بشي إن أغسط كوبيتو من كيدي وقتها قاعد نباه إلا أقول له أي إذا ما ذكرن بوليس كهرية هل مدرك مسوي شيء نفترضه هو اللي بيريده شل كارد عاي مشغول عصوها حالا أقول كوأ قد يسعد كمولين قرن كسومالي وحنقصه كمان الكوبا حيلا شل ورعا خرطوا كر عدن بيه إن أجر قبيارة ما جعل كل بريارة وقحين وسمين كرتا وحن كدلنا قرنهان إن أبو أنا إنك عن كل ذاشي اللي هو كنا عد عرده فأنا شو كاسم ما يلقى موليه وشو كان يقولون كده عاي أنا ما رب الله رب وكره يسيا وكره الله معه حد بعد ينبرة حد بقى له تدل هيك شيء حد يروح كله هالك هذه الساعة هم وده وحنقنا يا حارون إنه وياه وآ إن سود وإنه إنه قرر مركز تاسد عضي والدفاعي يطاه تدكو آل ورقحي والله يابي وروحان عام حوها كوح كميدان بالحرقبات كالسودان الان اياه وحي سود شيديان إن لقبتو دورشو اسكسيتك وحسابته ايو رضو وقرا حكومة السودان الان الكلمية هاد الحطرات هايسا مركز اياهرين تهدنا هو البكاء اكتاي مركز دراسة السودانيسي وحي أقبل شيء إن دفاع قرنك يقول لك شيء أو حبرك دمين حضرة لا تقبل شيء إن دور الشرع إذا سكست كان إلى سوء شيء دي وقت كذي لو قبته شكرا لبدا أحمد ومدو لبع عليس كذا نقاله يتنبذ قليلا يا رحي يتبر شلع دورشها ما تعرف قبرنا، مثال ده أقول سوق الشيء، كده دورشهم، 300 مليون دولار، وحدير 1 مليون أستقرارتي علما أنهم إن بجريدة هوا شجرة أي قاعدة كبحيسة لحربوا، سكست الله هؤلاء، دورشها وين قاعدة، لكن واحد يبغى أو دورنا إن حلو حلو بالشلة، مثال ده إنت هلا، مركل أيه هو. دولتها ديمقراطية كرغمة أساسي يروورد هي مريكان هي انت بدينا قراره وحلقة يا أبا مركا الله يسوق أي بيوه موادين انت قضينا إسا هي العقد كبحاية إن يقف كوكو سوى بيغانتو هل دولار إلى صدق دولار تين مركا الله يسوق أي بيه الله بضان وحيبو سوى بحاية قف كوكو شري طبن دولار شان يطبن كرغو دولار مليون يلا وبقولي وحقه إيش كديو أنجلي حد يلا وقتها كم مليون لوقي بيا إذا لوقي دي أنت هسوي أنت أي معمور يسوي
قد يقدر شوكو يا كوبا حياة قرب يا عرب يا شقاره قادرية يا جاز إيه عيد المرة لما بنير عرب قادرية أنت هو حدير الأونة لعقت كوبا حي سبوق بلاك قات محاك ولا هذا بران حي على مره أم ملايين أنت كبر ما كوبا حي سبتك بوقت سلام قرنا هان وحنو بهان راح إيران تايب لابا دورشدا ميركسي جوجتا لغا ما واي حنف حنفتو ديلان وارا ديبلا دورتي او ميل دان تلا واي ان شرعيه كوبل اسبدلا كووي كانا بارك سا مريكان كي انجريس انجريس لو اركسا دسل غودا ملا لخ برا بيسل اسبدري انجريس لو اركسا لو اودي كو اسكو يشي مخكدا سمريا ماركا انو انستيتوشنز هاد دولاد ادي انت غسلان ا باشا هو غامناي كي قضاو محكمه كيري waxay u baahanahay in aqaliyadii aan ku shaqeynay inay hore ay ku hore ku keenay la keeno tulqaad adkaysi is aanad yahuntu oo lagu dhaqbo ee aanu qofku kariga isu bogin oo oranteyd un basa ayaanu baahanahay in dadka ka baxaan sida u dhaqanka dawladda xukuumadda kala duwan ku jirta xukuumadda kulbiye loogu baqayo waxyaalaha aanay dhaqanka u lahayn ee ayuu ka soo dagaalameen ee dadba horto ka diideen waxa noo qoymka maamulka haya oo xukunka haya kulmiye waxa weey dadkii ka dagaalamay gardarradii iyo xadgudubkii ee degtay xawdi maxamed siyaad waxe oo la toobay loo rabbi qimaa uu fikriye inay aaminaan wixii ay 20 sano ka dagaalamayeen ay naf iyo maaru horeen ay dadka kala kul ay ku dagaal galiyeen inay iyagu dib u qaataan intii hawsha soo martay macquul ma aha inoo baxo waxa kale oo aan looga baqaynin in ay qaranada Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo hirgelinteeda ninna ka dhageystaan dawladda waa habraadaan dan kale ka raacana waa ilaali jiray qofka Soomaali halkankii dalka u dhintay oo laba baa marka xaaladda maanta ay ku jirto waxaan u baahanahay in dadka guuda qaranimada la wada eego siyaasi sheekh Umar Rag professor iyey bulshada inteeda kala danta guud in la dhowro oo aanay ka hormarin taaduu adduunka sida rag badan iyo haba midna waa loo sheegayaa min sharci ka weyn jiro madaxweynaha adduunka ugu xoog weyn waa Trump maanta xaqdu saaray oo lagu qaado marka waa inuu inaga oo dad aan badnayn oo aan aqoonsi haysan oo inta soo dhisanay maaha inaan dan shakhsi ama urur ama kooxi ay burburiso qaranimadu waa inuu cusub waa amniga waxaan u gudbeynaa hay'adaha amniga waxaan ka kooban yihiin ciidamada qaabilsan hawsha oo fara badan badda bariga booliska intelligence-ka sirdoonka iyo inta kale iyo shacabka inuu isku duubin buu amniga ilaali kara inta inaas iska shaqeeyo hawsha u badan waxa laga rabaa inaan leeyaan xisbiyada qaran iyo urur ma aha inay dadka balaay u horseedaan iyo khilaaf waa inay waxna doonaan raay yar ku dhisaa haddii xisbi yahay raayigiisa maxaan anigu dalka u qabanaya wadada saan haya waxa saan kulinaya laakiin waa inaan noqonin ama ku xidhay ama ku xunay taas Soomaaliyeed ka mid ah soo hore u diiday shacabku taa maqlimaay shalay waxa maqlaay shalay waxa maqlaay oo la guur jiidii hore ee shirkii burca joogay oo areera ah oo dad ka hadlayo sariirada lagu reesay ayuu wuxuu soo reesay xisbiyadu xaq noqon haddii gaay shuba iyo kaalay dagaalada waxay nagu leeyeen cudur taas ay qaadaan ee codan bixisay wax kala ma
marka ciidamadu markay hawsha soo qabtaan ee qofka dambiyaha qabtaan ee dambiga qabtaan waxay u gudubtaa xeeralinta iyo baahda garsoor xeeralinta kiiskii buu cadeeyaa ninka qofka la soo qabtay inaan la dulmin ee waxa uu galay marag marqaati soo ugu adag ayay u galaan in dadka dambiga la eedeeyo dadana maxkamadda la geeyo hadaba shirarka ka dhacay dalka hadawadii 14 sano oo 414 oo dambi inta soo martay maxkamadda xeeradda badankooda waxa lagu xalliyay si sulh ama dambi fudud buu noqday oo laga heshiiyay waxay maxkamaddu xukumeen oo soo gaaray in ka badan 400 kursi ma lahayo tirada kooban kursi waayo inta badan waa la qarsada laakiin waxa uu waara inuu aad iyo aad u sarree kursi soo kordhayay mar walba waxa ka dhacay 7 sano dambe dalka 496 bil oo 495 la qabtay gacan ku dhigayaashii maxkamaddan loo gudbiyay waxa ay maxkamaddu xalliyay waxa ka dhacay dalka 7 sano dambe 6,536 shil gaadiid ah inkastoo ay u badnaayeen shilal khafiif ah haddana way ku badan yihiin dalkeena marka loo eego tamarta gaadiidka jooga yaridiisa iyo dhibaatooyin ka dhacaya iyo khasaare ay keenaan dad iyo naf iyo maal yar isla wada maxkamaddu waxay fuliyeen inta badan 489 oo ay xukumeen oo dadkii u garqaadeen dembiyaasha horaan soo sheegay tirada ee soo martay maxkamadda soo gaadhay 2% ama 2-3% ayaa u yaala maxkamadaha guud ahaan dalka oo dembiga soo gaaray ee maxkamaddu soo ogtay xeerar soo ogay gacantooda ku hado waxa kale oo ilaahay mahadiyay ciidamada amniga inay gacan dambiilayaasha ama waxa dhileen ma waxa dhacay ma waxa ku sahay inay 485 gacan ku soo dhigaan inta badan weliba kuwa dhilalka 499 soo qabtaan ciidamadu markay isugu tagaan waxa la qaban laayaa ee la qarsanaya ee dembi weyna waa kufsiga malaha dhowr jeer saddex jeer oo horaalkaan mid aad baan uga hadlay golayaal culimo caaqil cid kasta oo dadka dhegeysanaya yaa horta seer muxuu noqonayaa xagga diinta marka la eego markaynu jariimad gurigeenna iyo dadkeena ku dhacaysa qarsano dembi inanta la kusanaya waa arintaada dhammaanteed inta ila halka fadeeyada aadaa weliba waaba hablaheena ka kufsanaya abdurasanaya weynankeena marka haddaynu dhahno inankii dembi malaha qofkan uu dilay waxba laga soo qaadi maayo dee dembiga uu qaadi haddaynu uma dannahay marka lama qaban kari waan ula lagama gaari waayey arrintan halkay ka dhaqaaqi laadahay ee kala bar ama inta badan loo qarinayo ee haddii la keenaa sheekha uu iyo caaqilka iyo suudaanka ugu weyn imanaya siyaasadda maxkamaddii tagaya ee lay waa la heshiisiinaya kii u dambeeyey weygan dhexdiisa 10 inan wada ina hebela ayaa gabadhu kusaday salaadda wuu iska masaajidda ka buuxna saw soconaysa waa qareen waa shareeriye arrintaas waa arrin culays badan ugu haysa horna in badan baan uga hadalnay ee hablaheennu haddaynu mar rabada ammaano waxaa leeyahay xaggaba la tiriyo oo dhan waxaa hee saacad ka baxda hablaha ammaanaya waxaanu ku ammaanno haddana waxba ugu ogolin marka runta sheeg haddana ragana tacliinta maanta jaamacada sheekh iyo camuud hargeysa iyaga hogaaminaya jaamacada hargeysa iyaga 100,000 hablaha imika sanadka soo galay ragga hoos maray inay 200,000 baa maleen 100,000 labadii sano dambeyna imtixaanada inta badan kuwa midal iska qaata ugu horeeya waa hablay marka shaqada la isku yimaadeena dhammaanta waxa leenaya haddii dhaqaalaha hablaha loo dhiibo caafimaadka hablaha loo dhiibo iyaga sidaan iyaga sidaan nin wareeg marka hortagana ammaan buu kala daalaa haddana ma ogolin hablahaas inay dalka hoggaankiisa qayb ka noqdaan marka wax la dooranayo waa inaan tii marka dadku wuxuu ka kooban yahay dalka waxaan ka koobanahay nabi iyo dadkii ilaahay baa lana abuuray been lagu yiri labka qaybtii kale oo walba imika naga badan bay ulashaa way naga badan duur dalkeena marka la eego waa 1,500 intaasaynu cagta ku hayna dhowr iyo 3 hablood baa waa la sharaxay
أنا بحكم هذا هو ولد ذهب وحلي خلي عقل دوري ومحل أما هك دوري يبقى إن هشوية العقتي وكدوري كده كدوري شيء كو حزبيه ما كرافين سد حزبينا قدومي عشان كرافين وحي خلاص كدوري يلا ونوفلين حزبيه وارو كل دلال وي ما دينه وي دلاله لما كنا قلت إنه إنتي نواوي خلاص ملاك الله من غير رضا بس هو حبيك أو قران دوانه وحباين هايستان إن ردوا قضية حد ورسوا إن ردان بناها وحباين قول عاية إدوار كينا يا حيالا أون كسمنا بركا نرد السويق إنه بحل إحراد يبدار لهو لأذي إذا الكوو كرهو سيبانونا تاسينا السعون ما يسعروا كمان تهدو حدا ييقى تعليم تيوبتين ويسوى السعودة شام عاديه أقوانتي تو كلا كجرتو عضو ولا وحول هذا مركز بينا تو ويركا بمكاتي إسلام تهي إنا تاضي بافدر ييري بركا وحان لا أرنتا حضرها وأنا كم بدأنا أنا جاوب حلا جو على تام بدأ حنكسر جو على تام ما حد وسوا بدو ويد حكومة ما حد بيصير هو قريب قبلها قارها صابرة أو قوة وكرسي بدناها وحكومة كتير أو جو عد كرسنا واحد نقطة دقيقة كذا كان صاب حديد دورد على شيء جو وين أنا قبل نص المس خاصة بالقدر يعني حنكسر من بدأ حنكسر وصل أول مرة مريض أنا تعاسي كوفسك، أهل وحابهم إن مروا أن أرقى عنه، أول نبض قلناه بين، دينه حكروا تري. دور شوي كأنت هذي نقالها تكون رملي، ووحدة في راج ماي، وحورهم كسوة قبل قبلني أهل دور شوي نبض قليو، إياه حرف الآن، إياه دنت بودن الأرض وشاطبها. أنت وحكي قرطها إبراهيم وغض عليه لكن وحكي سو كوبيا هذا الكلام حاب ونفط نفط وحوي مانت هذا دير بشر عمل ذلك أبار له هذا قال يري له عدو له ومبى هني تورش إنا في المية خلق إنا ورسل هنو بعنا نبص كعذير كي هلا لوجعي كل مية هذانا هاي وأنا مرشح هذانا هاي ما رب هذا واقع شيء marka tirada laga helo halkaas aan ku baxayna idaan aan wali waan hambareynaa hada koor fiir ku waxa sooma ninka calaysan waxaan leeyahay adduun ku soconaysa saad wadada Soomaali ugu dhaqmay ninna oran way tahay halay oo iska jiraa ku dharar maayo safarka Ethiopia Somaliland soo dhigay ay ku heshiisay waxa ka aan waa ka yidhi eraygi aan ku furay maalintii aad isaba aan ninka soo fasirinay waxa garan kartaa miisaanka ay raadahay waa la filayo wax raga qaar kii ku kacay ay ma doonaan hal eray un bay ku dhantahaado madaxweynad dad aaminay oo doorteen kalsoonida si hawshu u dareen وأين أحسن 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 علي أن أصعب وليس علي أحسن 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 أي كو قطع هذين الدولات السودة وارنا والمحوجرنا إن الدولات دا كهشيس نهاية مبادي عض عض ولسوقي أما إسوا أفقا إسوا أف هذا الدولات دا أفقا وذاك أما دين وذاك أما ممكن أسكت وذاك وحمهيمة إن الدولات دا محوجرنا السنة ومن ذكر لي حياة هرت مرت خلاص سنان أريتها أجل سنة إلى أسمتي أي أنا يا هين مد مسكينة هو سين مسكينة صحية أم جود كريم تاسيس سوبر لا شيء عين كاس وقى حرام ترى أنا أمي جري كيف نقول ما كلا بدو حوي
إن وح احترام هي قادرة لها لوسيبي يبصر كل واحد ضايع مرك على قرقر سوا يعني ولدي انت سكاد ضايع نوري واحد كأرض في كله في كروا أي مشاع سد حلام مبدأ عدي لقيها له هذا الوارق قليلة عدي لقوا غير اسمه نقار مرك سد حلام قدم إنه كده له واحد غطي هذا محاكم درم يا أنيق محايدر في توبيا بدا مدو أيا أدرم لأن هذا الرقارة هي مركة أفتو أنا مال ككريستو أنا جانا وحى إن أقول كل سوق نانتا إن أقوى سهلة وإن إمبرنس هو ديالا جانا أتفهم كده إن بدا مدو كريمة هي جونا أقوى سيا كل رأي كنا هو كلاينا كبدا إن أردا يال جلا أيام لا جانا إياه كرنا وحي انت كسوكيا وا غرغرت تاسان وبحان تاي غيره تا كور دي تال كاي كلا قاو وديد ام او يو انت سكين هشي سكينا و هو كوبايا ان لغا بارغرين ميدول بنتيت كيرسا انت انت اسا ديمن يدرو ميكوم ردو دهي وحان كو رجا وين هي ان دوان دسيح دو انو كو شي سارنتا لابا اري او دولد حمل كو هادشا تيارو سوارد با لابوبيا يادو كنيغا لا قايبن مايا هلكا اريغاس وا اري مراها ان ميشي سهريسن سومالي لاند يو سومالي وا لابا كلدا كل كوره حدود استعمار كو قايبيه افريكان يادو كو فديدا ماركا لاباد ان وري وي دهاي هلكا او دغيو يالا ماركا ميل اناد شقا كو لاهين سينبا اراد ما كرين دولكيغا وان ايلالينيا وأحين قدرها والله وبر حسن يد ولدها ووين أجانبك قال أنت سكر أحين هالجود قلت سأزدنا أحين هالجود سين إنه مبدأ أي نكون ملقاهم وحكون لسنتهاي نين يسقوا نبض الديدة أفرها إن أنا سواقة وقدرها نقول صدق تمو يعني إيه نقف والبا وعالمك قف وال وعالم كله أن كلنا أن كلنا نعرفه استحترام ترسوناك يحوذ قبس كي أن كل فوقنا هنا سدال سلك أن ولا قام لبا ذاقوا في إسكاشنا يانا وين هذا لبا إسكادرين لو سيمان مركب واحد ضيع وأينان مدن كييرين في هوسكو أيوه لبا وحينو مبدأ oo distuurkeenu qoraya waxaanu hay dalka kaliya ee distuurkiisa ay ku qoran tahay la dagaalanka argixisada argixisaanu waxaan u qaadanaa qofkii si khaldan ama garbareer aan dibad geedo wax xalinaya ee dadka gardarro ku dilaya diiniyan iyo sharci kale dadka hadeen labada ila distuurkeenu taagan yahay وحرب تاعنا هو سياسة الله. لكن درس كنا نقول كي يكون مارما. إنه غنا واقع مارما. نو ولا درس. أنت إباهية أنت سو إباهية لو مر بحنا. ما تشروه نين عرب بحنا هاي. أنت إن كاب أنت إباهية كبدني مر بحنا. ما تشروه تعال هالبيع. هذا ما حكى لنا مرة كانت لك. هت أنا سوف أقرأ لها هاي قرآن سورة خالص. وح أرتها كياي. ليه ذاك في مركة حرية دوسعتي أفريقيا دان. إن شنطة سورة بره هن هلا بيوبو. الحسبة دي وقعت في أولينيين. إعداد كناش كوتشي بيسان بيرو تشوجلا. لابد يورت إنه وهر حرونة وأكتي وتاريخ. مركز نور حرونة ما ينام لا شيء سن أو من أرى إن جحر الله إنت كلام سوكسه وحين نشوفنا أن وين شن تسمعه دونا كو لبذا نم حرية دا معلومة سلوقات وين رنا أم دونا سيدشنت كلو كينها حركة واحد قصة قيل دولة ديني شن تسمعه دا لبدي ستة ويس أدنى ويس خلافة ودجال باب بيه هذا كاس عدين من دستة سنوات كل بهذا شغل صدق هذه كلام حيه
صدق هذا كله سومالي لان مد أنا له الجن وأنا مرتجري وأنا كعاون مع كوفر عبد الله عيسى يمكن قرب سعودي أدو كلام رأي ما يكمل مريم ولا وجي لقاري كوب حياة سي ما ندي كيس ولا لا بها أم عشرة الله هي أوضي اسمع عير بار حرف مديها هل قال كارلو صقري مد والبا إلا أقول إنتي ما حي نغتي مركز سؤال لا تي قلدي أي سنة أي دنتي قولي شو تاج زي سؤال سنة كور ما حاسد حدي عصود إني أصلا نقولي هذا السؤال هذا مد والبا دنتي ذي ثعلب مد إثيوبيا لا نغتي أو إثيوبيا وإنت صو تد لما يستوي تنافر جاه هذا إنت صو قرب هذا أيه وحلو هذا تاج ده شيء سي إن أنا واحد هذا هاي كمان ما أعرف كرتان وقولي شو تاج كرتان من وحي الله عشي سي كينيا او انتا سو قبيلو قرومو انتا سو افا او وحكو درستي او الان لحق ايس لحق عليه او يسامسيه انا قنا وحي ليه واد قردان تهين سواري مكان مارب كرتو من وحو لغم عفر او لو ذاقي او اسكو لحجرا او كلا سو بسو لحق عليه حدنا وحي نليه سو ماري مكان وبي كرتو فلو وحي نويدين انه كا عفت ليشي ياك إثيوبياك ليشي ياك سواحري ليشي وين هالشين آية مشان تيا لادو مرت الصباح وبنات الصيرة صار الناس عشين مرك أنا غوار صارين وكوجبين طب كافران لقوا بالكارا مرك الشمتين يا كوا حمر شو عشوت كتار إيه مذودان سندول لانو دكوا إمرأة الله صواري بان هلا بعريك مره داني تاسي تشرين ka koofrada wuxuu ii sheegtaa waa gardarro iyo kibir oo isoo iman maayno koofr iyo Soomaaliland dambe wariyeen soo imid ummada Soomaaliland ee magrasaana taway kamidaysantay waayo sodankii sanay joogay wixii Soomaaliland qaalay adduunka soo galay laga galay markii rasteer dambe lagu sameeyay 2019kii buu guu qoray odaygii een هل كان شوقي تلعب هاي؟ ما كده برا مسلم، إنجليزي ها. لا لا يستند لغة غرية. بقول كي بفور بيرسيت ما كده سه يعني. صدق صار داخل كي صار غرية. سوماري أو أردن سوماري يعني. هل كم هرب وانا كده كوري هل كم كوح كبرة مع عدد اللي حيك. هبي كده دور دارس شوراي. دور دارس. أبي تو وزير به. هذا قصي. صدق وزير. تعالي أنت. كاش عندك. هيو إيه. بيرة واحد كيسة سيدنا يكسر وقت ديال في سيدنا سوبر ما مركات ده إلى جوار ما أنا لا أفهم تريانية نبدأ ورد الله تاي سكوت بره هنا مرد سد حديث كلام إيه بدنا تقول قبصة ده والقرماء صوم عليه اللي هشية إن قلنا نستلي أو نيجا نسكوب تاي وار إسوع إمر ما ينعم أما ثام مقل حديث كلام ترى نقول هاي ما شاء الله خويتها marka arimaha diyooda horna amra ku dhaafo hawlo badan iyo dadaal badan ay dawladda u gashay in aqoonsiga la helo wala socota dawladaha Yurub iyo sheey waxaan ahdaar afriqa wax soo bisnaysta afriqaan isugu tagnay xoog badan bay saaray waa ogtay waxa ku xiga Kenya oo hor Kenyaata oo lamid oo inuu israafka Soomaalida ogol yahay si weyn ugu diyaar ahaa isagay dawladda Soomaa shaqay waa laga ogtay inuu socday halkaanka joogaa anna wa neerob chuma sigana urgal ka wacha maanti aan ka soo dhigay waxaan ku jiraa afriko dhanbay ka bisreena ixtiraaf iyaguna afriko dhanbay xiga ka wacharaya halka tagaan bay weeyeen waayo inay halka ku waynu waajib inuu aqoonsiga socdaaladii waxa kamid ah dawladda Mareykanka oo nu si walba ugu sheegay in aanan ahayn gobol go'sanaya ee aan lahayn dawlad si voluntary u heshiisay haddana ka baxday marka sharciga hor geysa waa lagu dhageysanaya haddana dowladaha waa weyn dana badan bay eegsanay iga u gaar leena taada adoo bar sadan booyaa ku hermeysi maslahaad oo xukun soo marka waxa kale oo kamid ah qulayka aan tagnay imaraadku inta badan waxaan ka wadaa la waa dhaqaale runtiina waa dowladda qulaha ay aad iyo aad ugu mahadnaqayno dhaqaalaha ay gariyeen dekedda iyo jidadka Soomaaliland oo maanta ka dhacay caalamka boqol iyo lix ka dhigay
inteeda badan waxa dhisay dawladda imaaraadka DP Web 600 computer based intii horena waxa 600 iyo kunta waxay ku yeeg hore 600 oo kalaan computeraya iyo wadadii waa dawladda qura ee lacagta inta leeg biriga ku dhawmaal gelisay Soomaaliland iyadoo oo la israfsan ee u bareeray waxay xasarad iyo hadal ka soo gaaray aad iyo aad baan idin ugu mahadnaqayna marka اعترافك دور رادتيس وحا وحا وين كاقاتا قوليه اللي حبا سيما رد هذا هو اعتراف هادوني كل مدرها هنا اعتراف او سياسي اما بارلمان كان كتشو اما حزب هاو قامي اما اني هرا سوق وحكسي اهابا ها اوان شوق او ما هرا سياسي رويست حتى ايناو قارن نمضى اسلا داو بعانو سياسي داري ما قوليد وي كوغات كانيس ina goobadna waa si jira qaar xalowsan oo xaq shaqeeya ina goobadna haba tirayaanade laakiin waa wax aan qarab qaadan karin aqoonsiga Soomaaliland waxa weyn nafya baan u hortay in rag qarkii uu ka soo shirto waa mid aan la shaqeyn oo xalow ah inta aan soo urriyo haddaba mar aan maanta wax badnayd dhalin badan la soo jeediyo oo aan u baahanahay inaan xalale mar aan rabay baa filayay inaan faaro tan aan qabtay cirka suuriyaah ninka madaxdiina ma aha isagu kii faana imka waxa lagu hadlaa waa dowladaha qora inaan isku diinahay isku qahayn bay noo keenay dhow wuxuu xagga islaamka iyo qeyb waxa qaldan baa la doonayaa in la ilaaxsiyo marka hore waxaan waa qarada wax la yahay waa old fashion kibaal waxa aad ka hadlaysaa shaqada waxa qabta sheego maalmo dadka ka dhaadhici burganda loo qabanayay horta shaqada madanta iyo dirahay inuu qabanayna mise ku faan iyo inay dhigisto qofka masuulka ama gole joog ama garsoora haw ama ciidan haw ka dhimanaya mashruuc kula iga qabta waxaan u qabanaya dalkaaga naftaada u qabanaysa marka ku faan male qof weero masuul wixii loo diray waa hawshay loo diray laakiin waxa xisaab caday sheego idaacada oo badso tiifiga sheeg tu kala lagu daray waa mid ka siyaasinta yara iga daadeer ay soo wadaan inay warbaraha ma hagaagsan horta adigu ismuuji tii marka dad qofad ka hadlaysaa soo ba dad qara kama hadlays siyaasiga aad qotoo doonaysaa marka dadkeeni hore wax soo maray inagu faarmayna dalka u tii qabsoobay inay warbaahin soo qabay isaga ilaahiisa sadaqada la hoos u bixi xoogaaga wax dadka tirsan hoos u bixi waxaan lahayn sheego quraan ku badan ka dhig waxba ka dheef mis iyo waxay ku leedahay marka hadii aan wax badan dusha wal maray aan soo urinno maanta waxay gabagabay inoo nafa horta waxa aan sheegay waxaan ictiraaf ku helayna oo dhowaato in ka baxayna waxa weyn ictiraaf la yaqoos waxa aan buuqan oo dhan marka aan qarnimada inoo sugnaa inoo soo dhan ayay inuu wax qabsan karo hadda iska arkay waxaan ku qabsan karaa ilaahay dhaqaale weynasi dad shicibo wanaagsan oo xorriyadda iyo dalka difaaciisa rag iyo naf iyo maalba u horna weerbaa inteena liidariska ay doorteen ee siyaasadda ay hanno hoggaamiye waajibka inaan saarno waxa weeye inaguna inaan si aan turxaal ahayn u tartanno oo qaranka wax u dhibeynin tii qarankana ka midaysanayo oo wadar aan wadar yeelano qodobkaas uma meel ku gaarinaa gabagabada ama socda waa taa faqriga seenu kaga baxayna waxaanu kaga baxaynaa xoolahaydu heelan soo sheegnay in sidii ilaahay ugu talagalay ee diintu tiri lacagta ha kaysan ee waa inay wareegto sakada maxaa loo saaray maxaa sakada lagu qasbay maxaa sakada lagu qasbay waa lacag dadka laga gaadho sidii ku gaadhay saaran ninkii lacag ayaa waa maal gudub sharci ah ninka guri dhisaya hawl buu fuliyay lacagta uu hayo ku dhisay ama aanan tarisaysa intaas oo shaqeynaysa kam malaayiin hayaan waa in maalinta mashruuciyo uu geliyo ka siyaasiyana waa mustaacada uu gaabiyo oo isku banka dhexe taas aan kaga baxayna adduyaduna way soo martay waxaan soo maray kuwa laga qaylaya way waa la soo maray oo dawladda inta iyo hurdo ama ay taageerto noqotay qani de lama hayo taariikhdan wuxuu sheegaysaa dhaqankeena waa kamid tahay qurumaha laga qayliyay ee qaq wax kaga siiyay nin waliba mar buu qaaday jiray qaanse iyo leeb qorfa iyo marbay seexa jireen qalan qal hoosteen ha yeeshee sheekhow qulub wada jirtaa
تما عدوات قرنسة هيا الشيخ هيا غروب الجرتاء الشيخ يا قرية شيخو واتما عدي وشاني لحنك وحيث بقى عناصة هيا يكون قبل يأي رقب أدل باقوب شوك هذا نكمل ورقب سنة هذا هو المركو كهل لأيي اعترافك حيو بقويش أول نقص يقدر تعالى وإمك رقع الصماري قبل أشوك وين قروشيو شيران كهلو كانك دوني دورن شيران قال أبوحو أرلالا قودي إيه قودي قال إيه إسلام شلو تيدو بدا قادو بارك إيه قلبات كبا إن الله يقوك عن قادو قري إيه إسلو إيه هرو قبا يقوى بانده قود ليسر ما إيه تشيقا وان قدو سدي وحبايان إيه أهل يقوك قبين قاب سمان قارك Thank you.